garoon casri ah oo lagu ciyaari doono kubadda cagta isla markaasina la dhigay rooga cagaaran ayaa laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Soo faahfaahinta warkan aynu uga eegayo wariyahayaga nooga soo warramaa magaalada Kismaayo, Maxamed Sahal Cumar Gacma Dheere. Garoonkan cusub ee lagu ciyaarayo kubadda cagta ee lagu soo kordhiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa xadhigajarkiisa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kubadda cagta ciyaara ee Kismaayo. Cabdi Aasiis Garoon waa mulkiilaha garoonkani, wuxuuna u sheegay warbaahinta in garoonkan iyo kuwo kaleba ay rabaan inay ka hirgeliyaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Horey uma lahayn garoon noocankan oo kale magaalada, waa garoonka ugu horreeyey. Runtii ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha dhalinyaradu ay ku madadaalato. Waa xirfad adduunka qof aan xirfad lahayn ma shaqaysan karo. Waxaan ugu talagalnay garoonkan dhalinyarada Kismaayo aan isleenahay waa hiday u leeyihiin ama waxay caan ku yihiin cayaaraha in ay u helaan fursad ay ama maxaa goob ay ku cayaaraan. Runtii salaxan oo kale ama garoon noocan oo kale ah wuxuu kordhinayaa xirfadii ay lahaayeen oo bahda sportiga ama Jubbaland lagu yaqiin, reer Kismaayo lagu yaqiin. Waxaan leenahay cayaar wanaagsan kusoo dhawaada Kismaayo Fitness Center, gacmo furan kusoo dhawaada. Mar kasta waxaan idin helanahay oo diyaar idin lahay garoomo noocan oo kale ah, kan iyo kuwo kale aan soo wadnaba ayaan diyaar idin lahay. Aan ka wada shaqeyno horumarka deegaankeena, gobolkeena iyo degmadeena. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cali Gooni oo garoonka ka hadlay ayaa sheegay in garoonkani uu ka mid noqonaya goobaha loo baahnaa in lagu soo kordhiyo Kismaayo, wuxuuna sheegay in ay tani noqonayso tillaabo wanaagsan. Wuxuuna ka jaray ugu dambeyn xarigga garoonkan lagu ciyaaro kubadda cagta. Waa wax lagu farxo. Garoonkan ama garoonkan yar waa minay garoon weye, garoon yar oo kii kubadda cagta ah oo runtii wax badan ku soo kordhin doona bulshoweynta reer Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo. Gobolka Jubbada Hoose oo runtii caan ku ah kubadda cagta, oo xilligii dowladdii hore ee burburtay ilaa 8 koob oo ciyaarihii gobollada qaaday, ciyaartooydii qarankana ugu badnaa ciyaartooyda u ciyaari jirtay, waxay caddaynaysaa in ay guul weyn ka soo hoyn doonaan sidii ciyaarihii u dambeeyay ee gobollada ay kaalinta labaad galeen, in ay qaadi doonaan in badan kaalinta koowaad inay qaadin doonaan oo soo celin doonaan koobkoodii. Waxaan u hambalyeynayaa runtii, oon aad u ixtiraamaynaa dhalinyarada isku taxallujisay in ay furaan garoonkan caalamiga ee yaalla Roogu Cagaarka ah, kaasoo runtii ku cusub degmada Kismaayo ama Jubbaland-ba, runtiina wax badan kusoo kordhin doona. Dhinaca kale, dhalinyaradii bilaa camalka ahayd meelay ku ciyaaraan iyo facility badan oona haysanin, waxay u sahlaysaa inay waqtigooda friiga ah ama ayna shaqeyi waxba haynin inay ku ciyaari karaan garoonkan oo meelo badan ama xagga locationka ha ahaato ama dhinaca amniga ha ahaato runtii meel aad u qurux badan ku yaallo oo magaalada dhexdeeda ah laguna ciyaari karo habeenkii iyo maalintii iyo xilli kasta oo loo baahdo. Inkastoo garoonkan uusan ahayn mid weyn, dhinaca kale marka laga eego wuxuu noqonayaa goobta keliya ee cagaaran ee lagu ciyaaro kubadda cagta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose gudaheeda, waana mid soo jiitay kooxaha kala duwan ee kubadda cagta ka ciyaara ee magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar Maxamed Gacma Dheere, SBC Kismaayo.